iyo cabdullaahi goodax bare ayaa baryahandambe ku sugnaa gobollada jubbooyinka si ay u xalliyaan khilaafaad xaggaasi ka jira ee u dhexeeya dadka deegaanka gaar ahaana maamulka jubbooyinka iyo dad kale oo deegaankaasi ka soo jeeda. warbixintaasi waxaa magaalada muqdisho ka soo diray maxamed cali wehliye. wafdigan oo ahaa heer wasiire ah kala socday xukuumadda soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose halkaasi oo ay u joogeen arrimo la xiriira dib u heshiisiinta gobollada jubbooyinka. xubnaha wafdigan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dastuurka iyo wasiiro kale ayaa ku guuleystay inta badan inay xalliyaan khilaafaadkii u dhexeeyey madaxda maamulka jubba iyo xubnihii kasoo horjeeday kuwaasi oo uu ka mid ahaa Cornel Barre Hiirale. wafdigaasi ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana xubnaha wafdigaasi ka mid ahaa Cornel Barre Hiirale. markii ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde Airport ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre iyo Cornel Barre Aadan Shire Barre Hiirale. Cornel Barre Hiirale waa kana geesi maanta waxaa ah qofkii nabadda qaato. awalba nabadiid ma ahayn, marnaba nabadiid ma ahayn, laakiin duruufta ayaa jirtay, duruufta ayaana dadka kala fogeysay. maantay ebaadoo idmo waxaa bilowday weji cusub, waxaa bilowday shaqo cusub, waxaa noo bilowday dib u heshiisiintii gobolladii saddexda ahaa ee jubbooyinka iyo maamul samayntoodii. waxaa farxad noo ah aniga iyo wasiiradii halkaas tegay ee kal dhaweed Prime Minister ku magacaabay inay dardar geliyaan nabad u raadinta iyo xasilinta gobolladaas iyo sidii muxuu ahaa gobollada maamulkoodii loo dhammaystiri lahaa. runtii shaqo fiican ayaa noo qabsoomaan isleenahay. ma aha keliya midda muxuu ahaa Cornel Barre Hiirale, laakiin wax badan oo kala qabsoomay. waxaa noo qabsoontay inaan ra'yi ka haysano sida aan rabno inaan u nabadeenno. waxaa noo qabsoomay inaan waqti u helnay aan qabanno muxuu ahaa dib u heshiisiintii guud ahayd in la qabto, oo hadda aan ku wadno inay noo bilaabato bisha 16-keeda bishan soo socota September. waxaa markaa taa noogu xigi doonto sidii nabadaynta kadib loogu dhisi lahaa baarlamaankii gobollada saddexda ah. wax badan ayaa noo qabsoomay, wax badan insha allah waa noo qabsoomi doonaan. laakiin midda runtii waxaa soo dhanqarisay waa Cornel Barre Hiirale oo maanta dhabarkeenna iyo dhinaceenna iyo horteenna taagan. sida wasiirku u sheegay howlihii guddiga wasiirada ay hogaaminayeen oo nabad raadinta ahayd jubbooyinka way naga bilaabeen annagu waa la qaadanay, hawshiina waa dhex galay, ciidamadii waa xaraysanay, dadkii waa isu geynay, albaabkii waa furay nabadda. aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinaynaa guddigaas golaha wasiirada iyo iigad iyo maamulka gobolka Gedo bay ka koobnaayeen nimankii aad jufdiga badan u gelinahayey inay dadka isu keenaan. runtii arrintaasi waa ku guulaysanay, annaguna waa aqballay, albaabkii cogaad waa soo xiray, albaabkii wadahadalka iyo nabadaan soo furay. xubnaha wafdigan ayaa la filayaa inay la kulmaan madaxda dowladda Soomaaliya si ay ugu gudbiyaan waxyaabihii u soo qabsoomay. maxamed cali weheliye.